عندنا رن مايو لكن مدبان ذي اللي هاي وصبيحي هذا مود يصير من حويناها جمهورية الصومال الآن وابد حويناها حرف إيحا فديسة صار حافد ديسا وحكم الله روح هي حافد ديسا وحول سير حافد ديسا وحول رسم حافد ديسا وحول شقي حافد ديسا وحول كنترجيل الصيا كل شيء عهود طول دراي وحول شقي اللي عهود تيسا وحول ورر طيار كل مدة اللي جنبه مول هي حافد ديسا سيد عدي مصطفي مدحوينا ما معها نما نمترو لكن وحانو كلام لقون ما يكنسوني ذا إلى بيحي إلى بيحي وحان فيليا سلام تكنسوني ذا لقلام لقون يعني الحوية ساقعي نقلام لقون ذا يكنسوني ذا أو يلي بيال بان مامورا يا مكا وحان ليا يحيني يلي بيال بان مامورا يا ده بيش عكو في لانا وحان موسى بيحي ديان صدق أو لبضي يكون يساقعي يتوانكي نبتي سخيالي كون نولي عاي تصطي إن عندنا كن دورشة لكن قبل إني نوصي فدي أيوة سمعنا اللي عندنا شعري هاي سمعنا يا مو على شعلة مدة وقت سمعنا يا كفر يا وقوي شعب كا سمعنا يا دون اللي ويت شعلة يا واحد هاي تمورية دت كوي هم ويهين أوكي هرجي سجوا بحمر وعلى راي واحد الجديد أنا أطلين عيا أنا كحمر خليك قادر عيا كل جاي بعشرة يا ما مدلو تمشيرا lama kun iyo sagaal iyo toban iyo Soomaalo qabiil ku dhex saraysan oo aynu nahay beelaysu tagay ku sagaal boqol koob iyo sagaal shaqti Muuse iyo inaadarti Soomaale saaka waxay dirbaan ka qaraacayaan Soomaaliland la wada leeyahay way ka gudubtay wax Soomaaliland ay si fadhiyaan oo ay boqortooyo ka rajaynayaan waa riyoote baalid leeyahay oo waxa ku riyoote labada kun iyo sagaal iyo toban ka Soomaali oo sidan isu soo wada eegaysaan oo waxa la ilaashanayaa ay tan nabad galiyo inaa tacadid iyo xarig iyo waxa weeye caga jugleyn culimo dhalinyar abwaano wariyeyaal aan la soo jeedsataan oo weliba maantana Soomaali afkiisa kaga dhawaaqo doorasho ma jirto oo laba xisbood oo doorasho ku galaya Soomaali waxaan filayaa balaad iyo inaad erka baad dal gooniya samaystay oo Soomaaliland baad meesha u haysata laakiin waa Soomaaliland tii ku sagaal boqol koob iyo sagaal shan kiilo lagu heshiiyay Soomaaliland ka talaabsatay Soomaaliland tii la wada lahaa xagga saamiga awoodda militariga awoodda dhaqaalaha waxbarashada iyo tayeynta ummadan in hore loo qaado oo hadigeedii ahaa ixtiraaf ay isu beddeshay in Soomaaliland qoys kurata gacanta loo geliyo nidaamkii doorashadana maanta lala soo hor istaago shacbiga laba xisbiba doorasho iska gelaya horta waxaan filayaa xisbiyada ugu hodan waxa loogu ridayo waxa ka dul lagaysanaya aan ka dul mudaharaadaynin nolosha iyaga nambar ko u diraya muuse waxaan leeyahay halkaas fadhiga uu mamuul baraya ha ku riyoonin intii lagugu talagalay inaad habeen dhaafayso ha ku riyoonin inta tacadiga iyo qoysu shaqaynta iyo dhulboobka iyo hantida dadweynaha aad usoo tafaxaydatay intaad la dhex fadhido shacbiga jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland iyo maamulkii ku sagaal boqol koob iyo sagaal shankii lagu ballamay adiga iyo xaafadiinu xaraf la fadhiisatay Soomaalila durbaanka kugu tubayo in Soomaalilandtaasi sii jirayso nabadgelyada waanu ilaashanayna waananu jecelna laakiin uga dulqaadan mayno caga jugleyn u dulqaadan mayno xilxirka wariyayaasha culimaa diinka iyo caruurta iyo dhalinyarada waanad riyoonaysaa ee maalmahaagu waa tiro way tirsan yihiin salkaana waa hoog adiga iyo maamulada dugtay idinka warrabi maayo in badan ba casharkaasi socday oo dadweynaha waxa weeye bugaagta hortiina yaalla ee ururku qoraynaa ay waxa weeye macluumaadkii idinku wada qoray in dhammaanteed waali amir qabninka wax lagu tilmaamo waa la gara waayo muuse biixi sida wadaarkaysaan maamulkii tigreyga iyo maamulada suudaan ee hadda laydinka warrabayay iyo maamulkii isagu uu lahaa dhagaxdaan u sitay uu kamaradda sitay uu harar iyo hargeysa dhexdeeda isagii iyo saaxiibkii kaahir ay la wareegayeen
maamuladaasi waxay ka tirsanayeen waa cadaaladdu inay saaka Soomaaliya la soo hanfadhistaan Kyoto 70 jiri qoys baan maamulaya oo qoys baan xil u qaybinaya oo qoys baan wado u dhisaya oo aran sii fadhiyaya oo nidaamkii dimuqraadiyadda Soomaaliya waa laga tallaabsanaya muuse waxaa cad baad riyoonaysaa iyo gobolku ha kuu dhaco riyoonaysaa ee waxaan jeclaan lahaa inaad seexato oo riyooto markaad leedahay Soomaaliya waa u sii fadhiyaya inta halkan joogta iyo inta kula joogta iyo inta ka maqan waxa ilaalinaya waa nabadgelyada Soomaaliya laakiin cabsiina biixi iyo askar meesha joogta afartii kaalay Sofiya Union ee Jaale Maxamed Siyaad barra lagala hadlay ma noqonayso mid dadka loogu cagajugleeyo kacaankii Jaale Maxamed Siyaad barra waxa uu ahaa mid cirka iyo badda iyo dhulka intaba maraya quwaddii labaad ee qaaradda Afrikana waa ahayd habeen buu ka hullaaray oo laba gaari oo beligooda lala tegay ayaa kala diray caaqilka kuwaag fadhiya iyo beelaha kuwaag fadhiya iyo suldaanka kuwaag fadhiya iyo beelaha darafyadu awood yari dadku ma haynayaan laakiin waa dadka soo daaray qori iyo dagaal iyo qax taara yaro dhalaala yara dhistay laakiin dadku sawir bay leeyihiin sanad ka hor Soomaaliland dadka qaarkood madaxweynihii ku guuranayeen meesha fadhiya saakara waali ee miirqab waxay ku kala saaraan bay muuse biyo xoog garan waayay nimankii b b wa la yaabanaa ee cadaaladdana ku tilmaamayay ee beel baa bari ka soo duushay Soomaaliland lahaya mikrofoonada wada sitay ee wada qoyskii ee maadeer ka haydeen waxaa filayaa maa waxaa la xabaalay oo ay geeriyoodeen maalinta dadku qabsatay mise waa nidaam qoys u salaysan aragoodii iyo muuqoodii iyo muuqoodii iyo waxa weeye meel ay ka hadlayaanba Soomaaliland way weyday usoo toos maalmahaaguna waa tirsan yihiin salkaana waa hoog adiga iyo cadaaladda iyo inta kuwaag fadhidaaba qofna yuu ku riyoonni inaad biixii inuu sii fadhiyayo maalmo dambe oo uu sii joogayo hadduu sida ku sii socdo Soomaaliland la wada leeyahay ina baryo maaha waa qasab